assalaamu calaykum wasaxaabtidhammaan mel kastoo aad joogtiinba waa nin salaame ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno fargelintii soomaaliya iyo fursadihii la hilmaamay ee beesha caalamka qoraalkan waxaan kasoo qaadanaynaa danjire maxamed saxnuun buggan oo afkal ku qoran waxaa dib u turjumay khaalid mahad jadnunal waxaa hubaal ah in aannu hayno tiraba saddex dhacdo oo tusaalo inooga filan fursadihii lagu fargelin karay dhibaatooyinka ka ogan gudaha soomaaliya

sidoo kale beesha waqooyiga soomaaliya ee isaaq ayaa walaac ka muujisay hoggaaminta ay waddanka hoggaaminayeen beelaha koonfureed balse way jireen beelo kale oo deggan waqooyiga soomaaliya gaar ahaan beesha mariixan oo ah beel yar oo ka tirsan daarood reer waqooyigu waxay u arkaayeen dowladdiisiyaadbara inay tahay dowlad reer ku dhisan oo reer gaar ah iska leeyahay

beesha uu ka soo jeeday siyaad barre gobollada waqooyiga soomaaliya waxay ahaayeen kuwo waxsoo saar leh waxayna soo saarayeen xoolaha nool oo ahaa wixii ugu badnaa ee ay dowladda soomaaliya u dhoofin jirtay waddanka dibaddiisa balse reer waqooyigu waxay qaateen dareen ah inay jirto caddaalad darro aan la dul qaadan karin maxaa yeelay iyagu si toos ah uuma aysan faa'idaysan khayraadka wax-soo saarka gobolkooda horumarka dhaqaale ee waddankuna ma uusan ahayn mid cadaalad ku dhisan oo loo siman yahay reer waqooyigu waxay si dhab ah u jeclaayeen inay wanaajiyaan oo ay sii hormariyaan xiriirada ganacsi iyo bulsheed oo ay la leeyihiin waddamada xuduudda la leh ee jabuuti iyo etoobiya balse si ka soo horjeedda sidaan dowladdii muqdisho ka tilinaysay jidkeedii ma aysan ka soo bixin oo ma aysan fududayn xihiirada siyaasadeed oo ay la leedahay waddammadan jaarka la'ah laakiin si ulakac iyo kutiiktiiksi ah ayay u sii qarrimaysay una qalqalgelinaysay xihiirada waddammada jaarka la'ah iyadoo abuuraysa حالات ايكو كالفوغي نيسا ودامادا جاركا اح اي ريرو بالي هو قويغا وحيقر واقصدين ان اي قلدامان او ميدوغا اي والالتنمادا او موك ديقالاي اسلا مركاسنا اي جرين حالات ساميحيسا اني ديمقراطيات عدالت من هيلان كعدون كي وقويغا اي دراغ سوماليات وحا هرسادي ارور كي ودنيغا اسنام او احا ارور او صليغي سياحي وقويغ سوماليا كوحاها حبنتكا احنا وحي احا ين dagaalo xooggan kadib ciidamadii xoogga snam waxay hanteen guule is-dabajoog ah waxayna weerar ku qaadeen labadii magaalo ee ugu waaweynaa waqooyiga oo kala ah hargeysa iyo burco oo markaas gacanta ugu jiray siyaad barre weeraradan waxay ahaayeen kuwa ay furanaayeen ama ku xoraynaayeen magaalooyinkaas ciidamadii maxamud siyaad barre waxa ay ku guuldaraysteen inay joojiyaan kacdoonnada waqooyiga iyagoo jilib dhigay sidii ay uga caabin lahaayeen isla markaasna ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ciidamada esnam balse isqoomamayn badan oo ka dhalatay gacansarrayn laga gacan sarreeyey dagaaladii ay galeen kadib ciidamadii siyaad barre waxay adeegsadeen dayuurado nuuca dagaalka ah iyo hub cul culus oo dhaawac weyn iyo dhabarjab u geystay dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa waqooyiga soomaaliya ciidamadii siyaad barre waxay burburiyeen oo ay dhulka la simeen dhammaan magaalooyinkii waaweynaa iyo kaabayaashii dhaqaale ee waqooyiga denjire maxamed saxnuun waxa uu leeyahay kiyaas ahaan shan kun oo qof oo shacab ah kana soo jeeda beesha isaaq ayaa la qurbixiyey ama la xasuuqay bishii shanaad sannadkii kun aaoqodeediyodeankii kumannaan kale ayaa birta la dhaafiyey bilihii ku soo xigay kuwa kale oo badanna waa la dhaawacay sidaas awgeed jabhadii esanam waad sii xoogaysatay dowladduna way sii kordhisay cadaadiskii ay ku haysay goboladii waqooyiga xilligan hay-adda caalamiga ah ee u dhaqdhaqaaqda arrimaha xuquuqda aadamaha ee amnesti amnesti international ayaa dowladda uga digtay jirdilka ay ku hayso dadka reer waqooyiga ah oo ay xabsiyada ku haysato ama u xiran sidoo kale ururo badan oo xuquuqda aadamaha u dhaqdhaqaaqa ayaa qaybo badan oo adduunka ka mid ah ka abaabulay mudaharaadyo ka dhan ah cadaadiska iyo arxandarada ay ku tilaabsatay dowladdii siyaad bare hay-adda loogu yeero afrika watch ayaa codsatay is soo bax yaer caalami ah oo lagaga soo hor jeedo kumannaanka shacabka ah ee lagu qorbixiyey dagaalada sukaya ee ka taagnaa gudaha soomaaliya dhab ahaantii xaaladda soomaaliya ka taagneed ee ka dhanka ahayd bini'aadantinimada ma ahayn wax loo dulqaadan karo waxaana laga soo saaray warbixino badan oo uu laba ka mid ah maraykanku sameeyey dhammaan beesha caalamka waxay si toos ah markhaati uga ahaayeen musiibada iyo dhibaatooyinka ku habsaday bulshadaas tirada badneyd waana la arkaya natiijada ay yoelan doonaan dagaalada sukeha ee soomaaliya ka socda waxaa la filaya in haddii ay dhacdo dimuqraadiyad la'aan in dowladdii qayb bulshadeeda kamid ah u awood sheegato ee beesha caalamku samatabixin doonto bulshada <muchas> qaybta dulman ee qasabka lagu maquuninaayo taasina ma aysan dhicin oo waxaan dhihi karnaa waa fursaddii koowaad oo ay beesha caalamka dayacdaybishii shanaad ee sannadkii kun sagaal boqol iyo sagaashankii oo ah laba sanno oon kadib markii ay kacdoonnada waqooyigu bilowdeen waxaa sii durkay dagaalkii logula jiray siyaad barre waxa uuna ku fiday gobolladii kale ee dalka hase ahaatee waxaa magaalada muqdisho ka soo baxay baaq nabadeed oo dhammaan kooxihii iyo qabiiladii ka soo hor jeeday dowladda loogu baaqayo dib u heshiisiin iyo shir nabadeed baaqan waxaa qalinka ku duugay boqol afar iyo afartan qof oo isugu jiray siyaasiyiin dhexdhexaad ah iyo hogaamiyayaal qabiil mid ka mid ahaa saraakiishii hore ee soomaaliya oo magiciisu yahay axmed darmaan ayaa sheegay in dadka baaqaa saxiixay ay isugu jireen waxgarad ganacsadayaal iyo saraakiil ka kala tirsanaa xukuumaddii siyaad bare iyo kuwii horreeyey kooxda nabadoonka ahayd ee baaqa saxiixay waxay ahaayeen kuwo muujiyey tallaabo geesana ma leh iyo dhiirranaan maadaama ay guntigu u xireen sidii nabad loogu soo afjari lahaa dagaalada sukeeyo nabadoonadaasi waxay dowladdu ka cambaarayeen falalkii arxandarrada ahaa oo ay ku tilaabsatay isla markaasna kadhanka ahaa beelaha waqooyiga waxayna soo jeediyeen in qodobo ay ka mid yihiin in dowladdu laasho xeerarka qalabsan oo ay dowladdu adeegsato in la sameeyo nidaamka xisbiyada in dastuurka wax kabedda lagu sameeyo iyo in shir heer qaran ah laisugu yimaado si loo sameeyo dib u heshiisiin ballaaran looguna diyaar noqdo doorashooyin daafur كورون سيدو كالي نبا دوانو دو حيسو جيديان إن لما غعابو قد فرسامو أو كا كوبان سيدا حي طبانقف أو أهو غامينا يو مدحوينيه هوري إيه آدن عبدالله إسمان آدن عده سيه أوقا قابيان شرويناه ديبوه شيسين تي أو أي نبا دوانو دو أركاين إن أو حال ونقن دوانو سو أفجريستا داقالا سوكي سيدو كالي قدوميه بارلاوانك إيه هوري شيغ مختار محمد حسين أي سو جيديان إن أو كمين نغضو هو غانك قدiga بنجير محمد سحنون وحق <applause> أوليه هدي أنسي فافاهيو نبا دوانو دا سباق صوصيحي وحي أبد ناين كوكو نول قده <applause> مجال هذا مقدسه وحي أركين أنت صوص صوابض أو إن فوضى قطرك كران بل سيعد أي حكومة دي كل جد لسك أحد وصور جسدين تاسين <applause> إن أودي دولة دي صو جابته أو أي حد ذنته وجدد أقوين أو إن بضانة دي صحيح القامة وحي أحد إن دولة دي إجابة لها كلا إيراد دجال مه أي حبت جوجين وده حاجود إستنازل سياسات cabdulle maxamed oo ahaa agaasimaha ururkii horumarinta ee inter afrikan group oo xafiiskiisa ku yaallay magaala madaxda dalka etoobiya adis ababa isla markaasna u dhoondaloolay arimaha iyo siyaasadda dawladda etoobiya ayaa soo jeediyey in qaramada midoobay ay magacaabaan ergey u gaar ah arrimaha soomaaliya si salka loogu dhigo siyaasadda geeska afrika dowladaha kale ah talyaaniga iyo marsar ayaa isku dayey inay soo abaabulaan shir lagu xalinaayo khilaafkii kadhex aloosnaa dowladdii siyaad bare iyo kooxihii ka soo horjeedayaad كلن كقف صامي عاصمة الدولة الطليانية روما قوي قار اه أهجبهدي إكسور جري سياد برة وحي أقول عادين إنك صاق يبقى عن شير لوم دي إن أوقف صومه بشي لبيت مناد إيه سلسلة كاس لكن هو جرين كوه حك سور جري سياد أو عن كقى يبقى لشير كاس سبب طاقه وحي أفهم من إيش شركة بقى وياي مثل وصمة تبيحين عي سياد برة يحكومة دي سي أو أي كشكيان تجتان كشركة waxa uuna ula muuqday damin siyaasadeed run ahaantii wey jireen caqabado kale oo ay ka mid ahaayeen wiiqan siyaasadeed iyo kacdoon shacab xoghayihii hore aqalka cad ee maraykanka jemes beker ayaa kulan uula yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya waxa uu u sheegay in dowladda maraykanka ay joojinayso dhammaan heshiishyadii caawimaadda oo ay kula jirtay soomaaliya ilaa iyo inta dowladda muqdisho ay la imaanayso nidaam uu si fufan u dhawrayo xuquuqda aadamaha dowladdii siyaad bare ayaa caawimaaddii dhanka taageeraha ciidamada laga jaray waxaana sababay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka looga arrimiyo dalka maraykanka in kastoo qalabka ciidan ee soomaaliya lagu taageerayey aanu si toos ah u joogsanin ilaa laga soo gaarayey bartamiyihii kun sagaalboqol sagaal iyo siddeetankii dhaqaale ilaa laba milyan oo dollar ah oo lagu taageeri lahaa soomaaliya ayaa sanduuqyada dhaqaalaha ee maraykanka lagu hakiyey isla bishii lixaad ee sanadkaasba tallaabadan ay maraykanku qaadeen waxay noqotay mid shaqaysay habay iska koobnaato saamaynteeduyo dowlado kale oo trayar iyagana tilaabadan mid lamid كمد أه أي قادين سك الصباح أهات هي بس عالم كوحت اللابا أم مغطى أو أريمة صومالي وحلاقي من كراي ماي يسن قادين صباح من أوجود قرمة المذوبة يحب اللعبين إن الدات قريان شقاره ذي كسر نهر جيسة يقيبه كلا الصومالية إسل حاجاتي كن سجال بقص جديد جديد إنكي لعند قرمة أقابل سن أريمة قحطية يو إن هت سي آر وحيك كل حجرتي حالات أدو أضك وأيو ليريهين مسوق ماسوق بحسن يدقال لونسك تاقنا قده هذا

xalka ugu habboonaa wuxuu ahaa in beesha caalamka iyo qaramada midoobay ay ka faa'iidaystaan fursadda uu abuuray baaqa nabadda sidaasna ay ku bilaabaan dhexdhexaadin ay iyagu isku xil qaameen balse lagama faa'iidaysan fursaddan waxayna ahayd fursaddii labaad ee la dayacay dhicitaankii dowladdii siyaad barre colaado xooggan ayaa ka jiray waddanka waxaana cadaawaddii siyaad bare loo haayey ee ku faaftay dhammaan gobolladii kala duwanaa ee waddanka taas micnaheedu waa in jabhado iyo kooxa ka soo horjeedo xukuumaddii siyaad ay ka jireen magaalo kasta oo waddanka mid ahayd dhanka kale haddii aanu ka eegno siyaadbar waxa uu magacaabay raiisul wasaare waxa uuna ballan qaaday inuu waddanku noqonayo dimuqraadi balse waxa uu ku kacay falal foolxumo ah oo waxaa diiwaanku u galay in dowladdiisi ay ka argoosatay dadkeedii isla markaasna cadaawad ayuu gashaday shacabkiisii baarlamaankii soomaaliya ayaa horay u ansixiyey dastuur cusub oo uu waddanku samaystay waxa uuna damaanad qaadayay xuriyad hadalka iyo dareen cabirka oo waxa uu dhiiragelinayay in uu muwaadinka helo madax banaanin buuxda balse siyaad bare dhig uma uusan dhigin waxa uuna iska watay qorshihiisii gaarka ahaa markii ay xaaladdu ka sii daraysay dowladdu waxay bilowday inay wada hadallo la furto jabahadihii hubaysnaa ee waddanka ka aas aasmay kana soo hor jeeday hoggaaminta siyaad barre hase ahaatee warbaahintu waxay sheegtay in markii ay jabahaduhu ku dhowaadeen muqdisho ay dowladdu qudha ka jirtay boqolaad shacab ah

علم هذه أو كمية أها أو كمية ذي وصل ماليات يو إس سي أي إسود تاجي إن أو نقطة مدحوينكم من الجارح بالصوحة جسدي محمد فارح عيدت علم هذه محمد تير أهان واحد أكسو جدي أبجل خاصة بيش هوية هل كمحمد فارح أو كم قاعد على عيدين أكسو جدي هبر جدر أو إسل بيش هوية أه لا بد قبيل هالصاد أو أيك كل الأشياء بق سوى الجرعة أي, أي أمة ملين أجار كمجال هذا مقدسه إيه يجعنا كعندك هاي حلقان وحاسيكم الجارح muddo yar oo aan koobnayn muqdisho ugu hir galay xabad joojin balse weli xaaladdu ma degin bishii labaad ee sannadkii qoyaashakii dawladdii calimaadi waxay ku baaqday shir loo dhan yahay oo dib loogu heshiisiinayo dhammaan kooxihii hubaysnaa iyo jabhadihii wadaniga ahaa shirkan waxaa loo qoondeeyey inuu ka qabsoomo magaalo madaxda muqdisho balse kadib markii dhowr jeer dib u dhigis lagu sameeyey shirka muddadiisii si loogu qanciya qaar ka mid ah kooxihii hubaysnaa in ay ka qayb noqdaan shirka waaba layska ilaaway markii dambe oo ma jirin cid kale oo danaynaysay ama dabada ka riixaysay qabsoomidda shirka haa way jireen waddamo ka mid ah afrika oo marar badan isku dayay in ay qayb ka noqdaan dib u heshiisiinta balse qaramada midoobay way iska indhartireen sidoo kale dhammaan shaqaalihii qaramada midoobay ee joogay soomaaliya waa laga daadgureeyey waddanka oo way la qaxeen shaqaalahooda laakiin hay-ado kale oo aan dawli ahayn sida ururka laanqayr tacas ee caalamiga ah i c r c ayaa ku sugnaa gudaha soomaaliya iyadoo xaaladdeedu aad u adag tahay dhakhtarka keliya ee muqdisho ku yaallay waxaa gacanta ku haysay hay-adda aan dawliga ahayn ee loo yaqaano soos وحنا سنة كي يكون سجل بقول كوي كي يكون دي قيسي دوين دو كا يعجب كلا إعاف مات كا لو استعماله وضن إنك استو أيجرين خط ربضني هذا نوع حكلا أو مقدشي كسكنع أور كذا عن حدود الهين MSF أو فلناي قال: يا أديك أحمد أو كالدوان. ماريكن كأيادب أخر شيء. إنو صومالي كتاجيري دونو. معاومه بني أدمتيني مو. أو وو كوندي. لا أكدن. صغال إيه مليون. أو دولار كمرايكن كأه. صواب توأه. كرمال مدوي. وحي إيجدسيين. إنه جرجر أوفيديان. ودان كان بي هوف كتاجنا. ماريكن كوحو أركي. إنفرجلين سياسات. إي إيه صوماليا. إيسان مهم وأهين. أو واح مهمات أحمد سينين. حلو هلدة. خلاف كي كتاجنا. si ka duwan sidaas eritreya iyo etoobiya ayaa isku dayey inay dhexdhexaadin isku soo dhoweyneed ay ka sameeyaan dhinacyadii ishaayey balse filashadoodii suurtagal ma aysan noqon maxaa yeelay waxay filaayeen in kulan ballaaran dhici doono oo hoggaankii kooxaha hubaysan ay ka soo qaybgeli doonaan si lamid ah sidaasi iskudaygii ugu miisaanka weynaa ee la doonayay in dib uu heshiisiinta lagu sameeyo laguna xaliyo khilaaf kasta oo ka taagnaa soomaaliya waxaa hoggaaminayay waddanka jabuuti waxa uuna socday shan iyo tobankii ilaa ko iyo labaatankii bishii toddobaad ee sannadkii irkan ud ku garab taagnaa kuna taageerayay waddamo kale oo reer afrika ah waxaa shirkan lagaga hadlay xoojinta nabadda iyo dimuqraadiyadda lagaga wada shaqeeyo dhinacna loogasoo wada jeedsado wax kasta oo cadow ku ah labadan qodob ee laysla gartay nasiib darase natiijadii shirkan ka soo baxday ma aysan noqon mid wax saameyn ah yeelatay caqabadaha ugu waaweyn ee natiijada mirhor dhalka la noqon weydana waxaa kamid ahaa kow wafdigii shirka ka qayb galay oo aan ahayn kuwa si toosa ugulug leh maamulka kooxaha hubaysan labo shirka waxaa ka qayb galay jabhado tirayar oo kasoo jeeday gobollo gaar ah laakiin jabahadihii waddanka oo dhan kama aysan qaybgelin saddex madmadow badan ayaa ku jiray hannaankii xabad joojinta ee laysla qaatay afar weli waddanka wuxuu ku jiray xaaladdii ciidannimo iyo qabiilaysi waxaa caddeed in cidda shirka qabanqaabinaysay aysan khibrad badan u lahayn dhexdhexaadin sidoo kale awoodna aysan u lahayn inay ku qasbaan sidii ay dhinacyadii ishayay u gaari lahaayeen heshiis nabadeed cali mahdi oo shirkii loogusoo ansixiyey in uu muddo laba sannadood ah ahaado madaxweynaha kumeelgaarka ah ee waddanka ayaa markiiba u muuqday dhibaato hor leh oo waddanka soo wajahday محمد فارح ايديد وكسور جديد ايادي دي, دي ان او نتيجة شركة كسوة بحدي ايه راح علم هذي taariikhdu markay ahayd lixdii bishii siddeedaad ee sannadkii kunsagaalboqokysagaashankii heshiis ay si wadajir ah u saxiixeen dhinacyadan diriraaya ayaa hoos u yara dhigay dhibaatooyinkii ka taagnaa magaalada muqdisho balse muddo dheer ma uusan sii waarin heshiiskii oo labadii dhinac si daran ayay u dagaalameen dowladda jabuuti ayaa codsatay inay qaramada midoobey taageero u muujiyaan si guul loogu dhammeeyo khilaafkan balse qaramada midoobey way kadhabar adeegeen arrintaan wax faahfaahin ahna kama aysan bixin sababta laakiin waxaa suurtagal ah inay xaaladdu adkeed uun سؤال دوره أح أيام مدن إلا سويديو تصل عن طلوع قلم ذي مذوي قيم مكة شركة جيبوتي أو مكلا شقيين وضم ذي إيران أفريقيا دب أوه شيء سين تقول هذا طلوع سهابون بلاب بلاوي سكستبها أهته وده حجود وقت دير وأنا أتكرنتي ولا سهدي بيش عالم كعداد سعر الهين أو أي شركة كخص بالهين إن إسهاي وحجار الهين نتيجة لطهابن كرو سيداس اوغيد شركة باشا عالمكو قيب كان نقوم ويدانا وحاقو اها فرصة دي سدحاد الى ضيعي سوابت اوغوين واا اي سنجرين عدكالة او بوحين كريسي دور كي باشا عالمكو ايكا قانا لهيد ديب او هشي سنتا بلا سوحا لو اكالتاكي سوى مالي دي اوكلية تاسينو حي كانتاي اندا اي سيداق سلح داقالو اوغا بلاب مين دا دي مقتشو وحانا دعي داقالة دي سوكاي اي اوغوح ما كي قد حيه لابدي قرب اي جبهد دي يو اسي

ugu dambayn xaaladaha halistooda lahaa waxay sababeen in hay-adihii aan dowliga ahayn ee aadka u tirada yaraa isla markaasna ku sii harsanaa waddanka ay joojiyaan howlgalladii ay ka wadeen soomaaliya